kahortaga uurka salaam magacaygu waa nasiir cabdifur inta muuqaalka waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo ikhtiyaarada kahortaga uurka arlan noocyada kahortaga uurka waxaa ka heli kartaa jiibigaaga waa dhakhtarka qoyska ama xarunta caafimaadka qorsheynta qoyska hubi inaad uga waranto wixii daawo aad qaadanayso ama haddii aad naasnuujinayso sababtoo ah tani waxay kaa caawin doontaa inay kugula taliyaan nooca kugu fiican noocyada kahortaga uurka badankooda waxaa lagu heli karaa kaarka caafimaadka waxaa laga yaabaa inaad tijaabiso waxay ka badan hal nidaam inta aadan helin wixii kugu habboonaa xasuusno ma jirto hal hab oo si buuxda wax u kaafiya balse noocyada qaar ayaa kaaga fiican kahortaga uurka kuwa kale biraha jirka la dhex geliyo iyo cirbadaha aynu ka hadalno qaababka aan kaaga baahnayn xasuusasho iyo qaadasho markasta ah inaad isticmaasho markasta oo aad galmo samaynayso waxaa jira afar nooc oo kahortag uureed ah kuwaas oo lagu gelinayo ama lagu siinayo dhowrkii bilood ama sanadoodba mar si aadan ugu baahan inaad maalinle u xasuusato qaadashadooda kuwan waxaa ka mid ah kahortag uurka ee jirka la dhex gelinayo iyadoo dhakhtarku bir yar dhex gelinayo maqaarka cududa gabadha tani waxay shaqaysaa saddex sannadood balse horey baa la isaga saari karaa 99% ayayna shaqaysaa ikhtiyaarada kale waa gariirada halkaas oo aalad yar oo caag ah dhakhtarka u dhex gelinayo makaanka gabadha waxaa jira gariirada hormoono leh iyo kuwa aana lahayn in ka badan 99% ayayna shaqada kasoo baxaysaa waxayna shaqaysaa 3 sannadood ilaa 10 sannadood iyadoo ku xiran nooca gariirada aad dooratay dhakhtarkaaga ayaa kuu sharxi doona ikhtiyaarada cirbadaha kahortaga uurka gabadha waxaa siiya kalkaaliso ama dhakhtar 2-7 99% ayayna waxtar leedahay waa inaad cirbad kasta qaadataa xilligeedii haddii kalese shaqadeeda ayaa yaraanaysa haddii aad go-aansato inaad iska joojiso qaadashada cirbadaha waxay qaadan kartaa 6-12 bilood in caadadaad iyo dhashaada ku laabata caadigii aynu ka hadalno hababka u baahan inaad si joogto ah ama markasta oo aad galmo samaynayso u xasuusato qaadashadooda ama isticmaalkooda kaniiniyada hormoonada jaanka iyo fargalka siilka kaniiniyada hormoonada jaanka iyo fargaladu waxay uurka ka hortagaan 99% haddii sida ugu fiican loo adeegsado qatarta uur qaadistu way yareysaa haddii aad mararka qaar ilowdid inaad qaadato ama isticmaasho ama aad qaadatid waqti ka dambeeya xilligii la rabay isticmaalka oo aan si sax oo aan saxnayn dartood ku dhawaad 99% dumar ah ba ee isticmaala habkaas ayaa uur qaada sanadkiiba kondomka kondomyadu waxay uurka ka hortagaan 98% haddii aad si sax ah u isticmaasho markasta dadka qaar ayaa laga yaabaa inay ilaawaan inay isticmaalaan ama si qaldan u isticmaalaan kondomyadu way siiban karaan dilaaci karaan ama dhaawacmi karaan kondomyadu waa habka keliya ka hortaga uurka ee kaa ilaalin kara cudurada galmada laysugu gudbiyo qaliinka haddii aadan doonayn wax uur ah inaad mustaqbalka qaado waxaa jira habab qaliin oo rag iyo dumarba diyaar u ah dakhtarkaaga ayaa ballanta kuu qaban kara qaliinka ragga waxaa la dhahaa dufaan qaliinka waxaa lagu qaadi karaa goobta dhakhtarka ama isbitaalka dufaanka dumarka isna waa qaliin lagu qaadi karo isbitaalka kahortaga uurka degdega ah kaniiniyada iyo gariirada xaaladaha degdega ah kahortaga uurka ee degdega ahi waa kahortag uur oo gurmad oo aad isticmaali karto kadib marka aad galmo aanan ilaashanayn samayso adiga oo aan rabin inaad uur qaado kahortaga uurka ee degdega ahi waxaad isticmaali kartaa markaad kahortag uur samayn gebi ahaanba ama markaad ilowdid inaad qaadato kaniini ama kondom u xirato si sax ah waxaa jira 2 nooc oo kaniini oo kala duwan oo loo isticmaalo kahortaga uurka degdega ah mid waxaa la qaadan karaa ilaa 3 bari galmada kadib midna ilaa 5 bari hadba inta aad ku dhaqsato qaadashada kaniiniyada kahortaga uurka ee degdega ah ayay la'eg tahay waxtarkooda haddii aad horey loo qaato 99% ayay ka hortagaan uur qaadista kaniiniyada kahortaga uurka ee degdega ahi waxaa laga heli karaa farmashiyada iyadoona loo baahnayn waraaq dhakhtar waana ku bilaash haddii aad haysato kaarka caafimaad hab kale ee uurka loogaga hortago qaab gurmad ahi waa gariirada goobar gariirada goobar waxaa ku gelin kara dhakhtarada qaar ama
waxaa lagu gelin karaa dhakhtarka qorsheynta qoyska ilaa 5 bari kadib galmada ama mararka qaar waqti xilligaas kaba sii dambeeya iyadoo ku xiran meertada caadadaada. Gariiradaha meesha ayaa loo dayn karaa ama waa la isaari karaa caadadaada xigta haddii aad doonayso. Wixii macluumaad dheeraad oo ku saabsan ka hortaga uurka booqo www.sexualwellbeing.ie. waad ku mahadsan tahay daawashadaada.